cabashadeedii waana looga soo jawaabay heer wasaaradeed iyo heer gobolba waana lagu soo jawaabay waanaanu helay waxaan ka cabsanay tabad roke wasaaradda caafimaadka ee mushaharka ay bilka sanad soo dhacdo marka tiin naga maqlayna waanu helay maamulkayga sharafta wasaaradda caafimaadkana sharafi karaan aan ugu hayna ila heer wasiir la heer waxaan koori isduwe dhamaan xubna kamid ah shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Barco oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la xaliyay tabashooyin la xidhiidhay mushaharka ay ku shaqeynayeen waxaanay u mahadnaqeen mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo ka isbitaalka guud sidoo kale waxay raali gelin ka bixiyeen barnaamij ay sameeyeen oo warbaahinta ka baxay Fadumo Khadar Calaad ka hawlgashay isbitaalka Barco kana mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxaan nahay shaqaalihii maamulka cabashada ka muujinay isbitaalka Barco hortiisa waxaan nahay shaqaalaha baytroolka rasmiga ah wasaaradda caafimaadka laakiin lacagta naga maqnayd ahayd gunnadii tabayd roke wasaaradda caafimaadka ee mushaharka ay bilka sanad soo dhacdo marka tiin naga maqnaydna waanu helnay maamulkayga sharafta wasaaradda caafimaadkana sharafi karaan aan ugu hayna ila heer wasiir la heer waxaan koori isduwe dhamaantood boo noo yimaadeen tu sharafi karaan ay ku soo dhamaatay sharafi karaan aan u hayna maamulkayga annagoo mudaharaad ka maalintaan aan u marin dariiqa sharciga ahaa waxaan boolatiis ka bixinaynaa wasaaradda heer gobol iyo heer degmada aanu siinaynaa ila heer wasiir boolatiis baan ka bixinaynaa oo taagan magacaygu waa Kawsar Siciid waxaan ahaa shaqaalaha ka hawlgala wasaaradda isbitaalka Barco shaqaalaha bayroolig ah maalin dhaweeyto annagoo cabasho muujinayna ayaanu ka hadalay TV-ga cabashadeedii waana looga soo jawaabay heer wasaaradeed iyo heer gobolba waana lagu soo jawaabay waanaanu helay waxaanu ka cabanaynay markaa waxaanu halkan usu taaganahay inba inaanu raaligelin ka bixino wixii qadaf ahaa iyo wixii qalad ahaa ee aan naga dhacay maadaama aanu hoyumun biinahay wixii qalad ahaa ee naga dhacay inaanu raaligelin ka bixino ayaanu halkan u taaganahay una mahadcelinno maamulkayga sida fiican nooga soo jawaabay fahmi kay saxirsi bulsha TV Barco